ku geeriyooday in uu gaariga gudoomay. Gabadha gaariga aan ku geeriyootay allah maxay siilahay ehelkaygana awadhiga sameeyey iimaan siiyo maxaysiijirana ha waraabiyo gabadha. Waxay halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daaqadda gabadhu. Markuu gaariga gadoomayay, markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daaqaddi furantay. Daaqaddi markay furantay ayay gabadha dhinaca daaqadda ka dhacday, laamigiina ayay ku dhacday. Saasiyad waxay u soo gaareen ay ku geeriyootay. Shantii kale ayaa saarnayd gaarigii meyka aad ka dhex bixin gaarigii dadka ku sii waxay meyka gaarigii. Fanaanka caanka ee Cabdinaasir Sharmaakee Maxamed lagu naaneyso Sharma Boy ayaa loo dhaadhiciyay xabsiga weyn ee magaaladaasi Garoowe weyn kadib markii waaxda dambi baarista ee CID-da magaalada Garoowe su'aalo ka weydiisay shil dhimasho iyo dhaawac sababay uu shalay ama daraad ku galay deegaanka Buurwadala ee u dhow gobolkaasi Sool ee waqooyiga ka xiga magaalada Garoowe. Fanaanka Sharma Boy iyo lix qof oo isla socday, ay laba gabdhood ahaayeen iyo afar wiil, ayaa dalxiis ugu baxay duleedka magaaladaasi Garoowe, iyagoona shilka gaari uu u dhacay qaab aan la filaynin. Lama garanayo in qalad uu sababay Sharmaakee Cabdinaasir Sharma Boy uu shilka ku dhacay iyo in kale. Shilkaasi waxaa ku geeriyooday gabar lagu magacaabo sawirkeedana idiin muuqdo oo lagu magacaabo Saciido Jaamac Mire, gabadhaasi oo kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag oo ka mid aheyd taageerayaasha fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy ayaa baryahan dambe bandhig faneedyo ka waday deegaanada Soomaalida, asaguna asaga iyo saaxiibkiisa ay kasoo bilaabeen deegaanada Jabuuti magaalada Muqdisho, haatanna ay ku sugnaayeen Garoowe inay ku qabtaan bandhig faneedyo. Laakiin taa beddelkeeda ay dhibaato xooggan ku dhacday Sharma Boy. Sidoo kale Sharma Boy ayaa baryahan dambe la kulmaayey dhaleeceyn kaga timaaday baraha bulshada, sidoo kalena la kulmaayey caqabada lagu hayo oo markii dambe ku beeray arrimo stress ay ka weyn tahay in lagala wareegay YouTube channelkiisii lagu magacaabi jiray Sharma Boy ee heesaha ugu jireen, iyadoona lagala wareegay YouTube-kaasi iyadoo lacag ugu jirto. Lacagtaasi waa cadadkeeda lagu sheegay, sida ay shaaciyeen dadkii la wareegay oo ugu weynyahay wariye daahir calashu $12,000 oo dollarka Mareykanka. Sharma Boy ayaa dhowaanaha shuuca baxay ama sanadkii 2020-ka, isagoona magaciisa cirka aad u galay kadib sanado badan uu la daalaa dhacayay xaqiraado lagu suubiyey heebada ilaahay siiyey iyo taalantiga, markii dambena u suurto gashay inuu banaanka afkiisa isku keeno. Sharma Boy ayaa sida la sheegayo waxaa ay maxkamad lagu soo saari doonaa magaalada Garoowe, iyadoona lagu xukumi doona sida qiyaastu ay tahay haddii lagu helo dembiga inuu qaladka gaarigaasi sababay isaga. Gabadha diyadeeda oo ah konton xalaad oo geela sida diinteena Islaamka iyo axaadiisteenaba ay qabaan, gabadhaana ayaa sida muuqaalka horey usoo daawateen waxay ku dhimatay markii uu shilka dhacayay inay daaqadda u baxsatay, sidaasina ay gabadhu ku dhimatay sida uu caddeeyey saaxiibkiisa ee bandhig faneedka wadaaga ahaayeen ee maslax mideeyey oo asaga la socon gaarigaasi. Innaa lillaahi waynaa ilaahi raajicuun ayaan leenahay gabadhaasi dhimatay Saciido Jaamac Mire. Sidoo kalena waxaynu u raadeen ilaahay ugu baryanaa inuu xabsi ka soo daayo fanaanka Soomaalida aadka u jeceshahay ee Sharmaakee Cabdinaasir Maxamuud oo lagu naaneyso Sharma Boy. Maxamed Alfa, salaamu alayhi calaykum.